مربع هالبسطولة وحي هشي صدر بسطولة بهش مركا ميري توكتو يكونوا ليه نمية قانان حقيبوا الدنيا مركا لما الصعدان إذا ماذا ماشى مريسة إذا ماذا قلب دول لما الصعدان فرنتي ذو حوية دولة فدرال كائن اسم مقدرين أرنتا إذا ما لغو شيء إن يهين دنب أيال لقى كائن قال كايو إيو إلى عيلدر لقى صو وضع بالليل هاي حكت عن هلينو إذا ما داس إن ديجان كا وقوي قل جدود يقل مدوه دمبا عن لوق القل جلين خوب كاس يقادي تي ودي وربحنا دير بان بان كقبلنا كوسار قل مدوك أهان وسار دام نجي قل مدوك وحنو فرن باريتان دير ولحريرة أريتاس عدة يسالك كل هذا هاي خوب كان لكيني ودلك سيدا شرعن درها دال لغسو قليي ميلها وكورها اللي هاي عدة عمرتي عدة دادك الرئيد كوركو دو كودقا لانتي وشعبك كله يسي مسؤولية دا عدة قادي لهاي أريتاس مركا وحويهي وعارينا ان آدو واحنا هاي وحيد عايق اما قاري عيدة مادا النساء واسكو ديقا باورتاس خوبكا سيدا شرعن درها دالك قصوه قلي قد بناي رنتي ملايشيات ديغان كان اقولا دقالمي اني اسهرتها قسميان مركي غورانا دادك وشيغي ايو محالي راه ديغان مدى اي كسو قليين هبكا اني وضان قلب اسقارسينيك ايو انتينوين النسا اللي يضحي دادك ديغان كاوكا ورحيي حالة دانا اي راهدين وانبارينا باورتا صدو كسانانا باورتا ويباري جلين دادكو dadka reer galmudugo xuduudda ku deetsan ee dowlad deegaanka dad aad u feejigan weeye oo runtii inta badan hay'adaha amniga ee la shaqeeya ee qolada nisa saddex baabuur oo ka tirsan ayaa ciidanka galbinaysay baabuurta galbinaysay hadii wasaaradda amniga ee federaalku ay leedahay ee baabuur sharci darra dalka hubkaas ku soo galay maxay wiilasha nisa ugu baabiinayeen meesha maxay u galbinayeen haddii sharci darro ku soo galay dawladda galmudugu maxaa loo la xiriirin waayay maxaa wasaaradda amniga ee galmudugu shaqeynaysa iyo hay'adaha amniga booliska iyo ay u la xiriirin waayeen iyo madaxda ee galmudug arrimahaas oo dhan waa arrimo naf la caarinimo ah oo salka ku haya ee fadeexadii kasoo gaartay ciidamada nisa ee isku dayay inay hub sharci darro ah u gudbiyaan galmudug ku qalqal galiyaan ammaankeeda iyo dadkeeda ama si kale haddii loo dhigo aanu ka cabsi qabnaba inay beelaha ku dagaalamaya dagaalada soo noqnoqday ay uga faa'iideeyaan hab ganacsi wax badan oo baaritaan ha socda ma raba inaan ka hor dhacno meeshaas dad badan baa ku dhintay ilaa kuntameeyo qof ah oo dhaawacay dhimasho isku jira ah dadka rayidka iyo deegaanka iyo ciidamada nisa ay ka mid yihiin waxaan aaminsanahay ciidamada nisa laftirkooda in lasoo qalday oo si khaldan oo degdeg ah arrinta loo geliyey waxyaabo badan oo laga fiirsan oo hadda warqadaana ay ka mid tahay ayaan arkaynaa dadka deegaankuna hadda waa ku baraarugsan yihiin baabuurtaasuna afar baabuur oo konteynar ah oo weliba nooca taraagyada dheer ah ayay ahaayeen laba ka midana waxaa ka faa'iideystay dadka deegaanka inta kalena labadii kalena waa maqan yihiin jidkay ku soo jiraan ayagana waa loo diyaar garoobay dhinac walbana waa looga diyaar garoobay insha allahu tacaala markii ay soo gudbaanna gacan biraha lagu qabanaya waayay wasiir hadalkaaga waxaa ka muuqata ciidankan galbinaya hubka ee dowladda federaalka in uusan ciidamadii kale ee hay-adaha maamulka galmudug iyo aysan soo wargelin marka taas micnaheeda ciidamada dowladda Soomaaliya ee maamulka jooga iyo maamulka galmudug wax wada shaqeyn ah oo ka dhaxaysa ma jirtaa miya wada shaqeyntu waa jirtaa markii wax kasta ay caadi yihiin way jirtaa laakiin kotorban iyo in la qalqal geliyo amniga galmudug iyo deegaanada waqooyiga galgaduud ama guud ahaan galmudug la qalqal geliyo amnigeeda hubka intaa tira la'eg lagu soo daayo si ku tarabaana dalka Soomaaliya lagu soo geliyo arrintaas fadeexad weeye waana arrin wiilasha yararka ee miso
لغو قلدي واسكرتها وشرفت بدن لغو قلدي وانا عم بارينينا وانا كحونا هاي كقل مدوغ أهانا شعبك يديقى مدى دادك لبتو قارتي مسؤولية عد قاضي لهاي دولة فدرالكا يكور وريقيسو والله صعدتها هاي أدى النساء وحال لغو تلقلي أمي قرن كصوماليا ونبا لغو تلقلي حدنا فشل كماشا كيمت ولكن إن هيد النساء أي عينك قرن كصومالي لو قلت لك علي ويلش نفتوض غرياشا وودي أرسنا الدفاع عدلك يديقانك إن أي أديك سنة يان سراكيشو هي مدح لوضة صربة إن أي أديك سنة يان إن أي كشك يان هب كتربانا وميلو كسعودي أن لا أقول لما يقان حتى إنو نبديتك كسعودي dawladda hadda warqada ay soo saartay qoraalka waxa ka muuqda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamada dabcan dawladda federaalku ay soo celin doonaan hubkaas wadada doonaan ha u maraan marnaba qoraalka in maamulka galmudug oo kale la kaashanay arintaas lagu ma muujin marka hawlgalladaas idinku hadii ay dhacaan maxad dabcan qorshaha oo ku leedihiin ka galmudug ahaan in la soo celiyo hubkaas qorshaha midin ku jirtaa wadada u maraysaan idinku horta hubkaas waa wax fiican in maartay meesha uu ku dambeeyay la xaqiijiyo wax fiican waaye laakiin hubkaas wuxuu gacanta u galay dad rayid dadka rayidka wuxuu la mid yahay hubkaas burburkii Soomaaliya maalintii uu dhacayay oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre burburkeedii uu dhacayay waxay la mid tahay markab raashina oo la keenay oo deeq aha oo Bariis Cadal la oran jiray oo la keenay waa garanaya nin dhalinyaro baan aha Bariis Cadahaas waa lagu dagaalamay dad badan waa ku dhinteen waa la boobay maanta tiyo kala socota wadarkaysa hubkan oo runtii qorshayaal dheer laga lahaa runtii xogag badan oo helayno loogu talagalay dalko dhan lagu qalqalgeliyay markii hore markii dambana dawladda galmudug iyo maamulka iyo dadka reer galmudug oo runtii dagaalada soo noqnoqday ay jireen loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo oo dhibta dagaalada lagu horiyo isla markaasna hubka turbaana oo miisaanka leeg oo intaas leeg oo culaysa in si dayaca nisa ay ma garanaysaa wiilal yar uga furtaa waa fool xumo inteeda leeg marka warqada wasaaradda amniga ee dawladda federaalku ma ahan mid xaqiiqdi ku fadhida waana nafl caarnimo waana warqad ka turjumaysa fashilka ku yimid iyo qorshayaashii ay ka damacsanaayeen inay ku burburiyaan maamulka galmudug iyo shacabka galmudugba wasiir ku xigeenkii wasaaradda amniga tahay galmudug dawladda federaalka gacan ma ka siinaysaan in hubkaas ay ka soo celiso gacanta shacabka anagu inta badan waa la socotaa galmudug madaxweyneheedu Axmed Cabdikaari Qorqor dagaaladii ugu dambeeyay oo soo noqnoqday waa la xakameeyay hubkaana inuusan gaarin xakamaynteedu madaxweynaha waa na faray in hubkaas aad loo xakameeyo ma garanaysaa lagala hadlo dadka haya iyo meelaha uu gaaray intaba mas-uuliyadda galmudug ayna saaran weeye annagaana deegaankii joogna nasiib darro waxaa ah in xuduudda oo dadka deegaanka ahi iskood ay baawurta u baaraan wixii ay arkaan ku soo wargeliyaan ciidamada amniga ee galmudug qaybahooda kala duwan in maanta wasaaraddii federaalka ay tiraahdo xuduuddan ku qabannay xuduudda maba ay joogaan maxay ku qabtaan kuwa jooga ma aha xuduud nina xuduudda joogeen hadduu yiraahdo waxbaan qabtay wuxuu qabtay aaway xaggee buu ku sallimay xaggee buu geeyey maxaa keenay dad rayada inay gacanta u galaan oo ka faa'iidaystaan dadka rayidka waxa gacanta u galaahay si walba looga faa'iidaysan karaa cid kastaana ka faa'iidaysan karta dadka hadda dad shacaba doonaa kan galmudug ahaan annagu mas-uuliyadana saaran annagoo ilaalinayna inaan hubkaasi uusan u gacan gelin cadowga runtii dadka waqooyiga galgaduud ee ku noolna waa dad inta badan aan jeclayn inay cadow wax gacanta u geliyaan
ونبديت لبري راه ونبديت كلا جماعة على وادوكت هاي دي جامد أبوي الجدود ويا وسير ده شعبة ده شعبة أو هذا عبد وق مانت اللي صور بنتو يصور يستوي وحيكو وندعونين هوب كان إن طبعا يجعل يصور لها وقبائلات ككلها دي طبعا قعنتو وقلو أدوه حتى هاي إنك سوتشي ذا سياسة هان كم تلا عبد وق ما ملك قلم بدو مركع شعبكو إنه يسكتي دفاعا أو أي هوب كسيها يستان متاجر سنتا وحقيقة إنان كسوتشي ذا مثلا طبعا أدوه سير قلم بدو عن هاي سير قلم بدو كم ذا دجان هان وملها الله يقصو طرتو أما عن مثله وقولي قل جدود يقل بدو قدام بق تاس مرقاتي مضون طواي مدى اللبات وحيابه مركي هوبك وصوغ علي وباورتان تقني كذا هوبك وداهي اي صوغ الشي ماشي اللي يرهدو طولة الشي لملو دقم دا عابدوها كترسان قبل كقل جدود حدود ديرنا لا دول الدقاق وحددك الدقاق كاهي لو شاقي حق إن باورتان اي سيدو هوب هوب كاسنا ايقا لغولات دقالما اي اما ايقا بيلا اي حرقوف ليهين اي هوبك اقولات دقالما اي ايقا لغوسو وريري دور taasa waxay keentay in hubkaas ay aysan ogolaanin marnaba dadka shacabka ah iyo maleeshiyaadka deegaanka joogay inay la dagaalamaan ee nimankii nisa ay galbinayay hubkaas ee sharci darrada lagu soo galiyay deegaanada galmudug iyo dalka Soomaaliya gudaha ugu dambeyntii marka wasiir fariintadu maxay tahay fariintadu waxa weeye dawladda federaalka inaysan uga darin arinta ciidamo lagu sheegay inay yihiin danab aya laga keenay galkacyo iyo ila ceel dheer laga soo wadaa baan leeyahay xogta aan helayno ciidamadaas inaan deegaanka waqooyiga galgaduud iyo galmudug oo dhanba aan lagu qalqalgelin amnigeeda dadku waa hubaysan yihiin waa dirsan yihiin dagaal soo noqnoqdo beeleed baa jira oo hadda galmudug madaxweynaheedu si xil saaray inuu xaliyo booga buka ayaa la dayay boogahaas buka oo la dayay inaysan uga darin galmudug xaaladeedu waa degan tahay xagga amniga waa degan yahay inaysan uga darin dawladda federaalka ah waxa loo muuqata inay abaabulayaan in ciidamadaas ay caabud waa miiraadaan hubaan ka soo qabanayaan hubka meel gooni u yaala ma jiro cid gacanta ku haysaana ma jirto cid walbana hubkii gabar baa hal bastoolad waxay heshay 3 bastoolad bay heshay marka meel ay joogto ku nool yihiin ma yaqaanaan xagee buu doonayaa marka lamana socdaan ciidamada meesha maraysa ciidamada galmudug lama socdaan internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah